ku xidno badda cas 24 TV. Guddiga qaran ee ka hortaga faafaha dunida sareeyay ee coronavirus COVID-19 ee Soomaaliland ayaa kulan la yeeshay culimada iyo dhaqaatiirta dalka, isla markaana waxay ka wada hadleen talaabooyin ay sheegeen inay qaadistoodu lagama maarmaan tahay si loo badbaadiyo bulshada. Kulankan oo maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ayay saddexda dhinac kaga arrinsadeen sidii looga hortagi lahaa xanuunkaasi, isla markaana bulshada loo badbaadin lahaa, iyadoo laga eegayo doorarka ay kala leeyihiin dhinacyada diinta, caafimaadka iyo dowladduba. Sida daraaddeedna waxaa culimada loo soo jeediyey in loo baahan yahay in go'aan laga gaadho doorka wacyigelineed ee ay leeyihiin qaadashadiisa, iyo sidoo kale waxa laga yeelayo salaadda jamaca ah ee la isugu yimaado masaajidada iyo goobaha kale. Dhakhaatiir ay ka mid yihiin Dr. Axmed Aadan Buuxane, Dr. Axmed Xuseen Ciise, Dr. Maxamed Caydiid Cilmi, Dr. Maxamed Xaddi Qayaad iyo xubno kale ayaa kulankaas culimada ugu soo bandhigay habka uu cudurku u fido, sida la isu badbaadin karo ama looga hortagi karo, iyo wacyigelinta guud ee bulshadu u baahan tahay ee la xidhiidha cudurka COVID-19. Dr. Axmed Xuseen Ciise ayaa sheegay in loo baahan yahay in culimada oo dhinaca diinta ka eegaya halista cudurka iyo dariiqyada xalka noqon kara in go'aan laga gaadho waxaa laga yeelayo salaadaha jameecada ah ee la isugu yimaado. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisi: mar hadduu kusoo galay qof waliba wuxuu qaadsiin karaa maalintii 2 qof iyo badh, kaasina 2 qof iyo badh buu sii qaadsiin karaa, kaasina 2 qof iyo badh buu sii qaadsiin karaa, adigoo iska joogoon islahayn bahalki kuma jiro. Bimaad mar kaliya arkaysaa isagoo xadkiiba ka baxay. Arrinta labaadeedba waxa weeye jamci aynu wada tukanaynay ayaa timid, waa dhinacii kale. Jamci wuxuu leeyahay dawaanaanu sharci, haddii uu sharci noo baxayo dawaanaanu isu dhawaadaa inaynu meel wada joogno, masaajidkii isu wada dhimaadno, inuu sharcina farayaa. Dhinacii kale maxaa jira markaa? Waxaynu ognahay meel wal oo laysugu yimaadaba hadduu qof keliya qabo in intaa 20 ka bir ee lagu jiro jamaca ay wada joogaan in ay iyaguna isqaadsiin karaan. Qof walibana uu qofkii kale uu tago gurigu markuu hoyo uu isaguna cudurkii qaadsiin karo. Marka waxaanu annagu idin ka doonaynaa inaad noo fasirtaan oo noo sheegtaan maxaynu ka yeelaynaa salaadii jamaca aynu ka yeelaynaa. Dhinaca culimada, wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi, Sheekh Axmed Dhimbiil, Sheekh Ciise, Sheekh Cabdirasaaq Albani iyo Sheekh Cabdiraxmaan Jaamac, wafka culimada ku hadlayay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan howlaha guddiga qaran wado, diyaarna u yihiin culimo ahaan wada shaqayn iyo wada tashi joogto ah oo bulshada lagu badbaadiyo inay la yeeshaan guddigaasi. Waxaanay sheegeen inay codsiga guddiga iyo dhakhaatiirtu u soo jeediyeen culimo ahaan ka wada tashan doonaan. Sheekh Cabdiraxmaan Jaamac iyo Sheekh Ciise waxay yidhaahdeen: Raamiskaal naga sugayo, gaar ahaan lasoo hadal qaaday masaajidada iyo wixii laga yeelayo caalam islaami, maanta 3 wado ayay mareen. Qolooyin gebigiisa ba xidhay, qolooyin wuu furan yahay, qolooyin qaatay taladii Ilaahay idinkii waafajiyay markii horeba, oo ah waxa weeye caqliga salimka ku shaqayseen in suuliyada la xidho, in haddii la dhaa weysooyinka la xidho, masaajidka xilliga salaadu la furo. Taladan badankooga waa la tixgeliyey 12-kii tooma la furay masaajidada badankooga, waana laga dareeraa. Wixii tale kale ka dambeeyana waxaana wax hadday sharci tahay, waxaan la jecelahay inay ka soo fusho culimada in la odhan guddi heer qaran iyo masaajidada xidhee ina masaajidada haddii ay timaado heerkee la gaadho in la yidhaahdo fatwa ka soo baxday wasaaradda awqaafta iyo culimada ayaa soo jeedisay. Mar haddaa dee u yeedheen culimadii oo maanta ay sarateen oo ka weynoo tahay kulankani kulamo kale inay culimada isku arkaan oo arrintaas si fiican ay u soo dhaqashaan. Ma aha sadaamaat yani ka hortaga iyo kala fogaanshaha iyo jamaca masaajidku kaliya ma haarinto. Sidaa la sheegay waxaa laga hadlayaa qofka xataa sidee loo daweynayaa, sidee loo aasayaa, sidee loo meydhayaa, waxaasoo dhiba howlaha haddii Ilaahay keeno doo baahan wax laga sii ogaado. Marka waxaan ku soo taa qodobka waxaan odhan lahaa waanu qaadanay fariintiinii. Wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland Cumar Cali Cabdillaahi, oo xubinka ah guddiga ka hortaga xanuunkaas, ayaa ka hadlay doorka ay culimada uga baahan yihiin. Run ahaantii marka la eego hawsha la idigu yeedhay iyo hawshan hayno waa 2 hawlood oo isku mid ah. Maqaasidu shariica marka la akhriyayo, de waxaa ugu horreeya in qofka naftiisa la ilaaliyo. Marka qofka naftiisa marka laga hadlayana, de waxaa laga yaabaa inay noqoto kolbo heer loo soo gaadho oo marka
arintaas waa arin muhiim ah qaran ahaan waxaanu haynaa waa in qofka naftiisa la badbaadiyo in laga wada shaqeeyo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ahna gudoomiyaha gudiga heer qaran ee ka hortaga cudurka COVID-19 ayaa soo afmeeray kulankaasi taa culimada qaranka Soomaaliland marka hore aad iyo aad baad ku mahadnaqaynaa ajiibida soo ajiibteen qasrigaana ku yaanay inaad timaadaan qasriga madaxtooyada iyadoo hawlay naga wadaxay oo aan kulli aan ka tashanayno gabagabadii sida lagu sheegay war saxaafadeed qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland waxay culimada iyo gudigu isla qaateen inay culimada iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay fadwo soo saari doonaan hadii Ilaahay idmo Khamiista kadib wada tashiyo iyo kulamo ay si gaar ah u wada qaadan doonaan culimada iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu fadwadaas oo war saxaafadeedka lagu sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonto wacyigelinta bulshada ee faafaha dunida sareeyay ee coronavirus COVID-19.